aad yar baan idin salaamayaa. Inta uu meesha idii fadhiistay halkii buugaagtii yaalleen ayaa waxa uu sugayay waxaan samayn doono. colaad iyo nabadba diyaar buu ahaa. hadba ta aan samayn doono. hase yeeshee mas-uuliyaddu waxay qofka fartaa tallaabadu qaadayo inuu ka fikiro cawaaqibka ay yeelanayso iyo natiijada ka dhalanaysa. mas-uuliyaddu ama xilku ama xilkasnimadu ha noqotota ugu sarraysa mid dhexe iyo mid hooseba waxay la jaan qaadaa waxa ay salka ku haysaa waxa mar walba budhiga u ah. waa deganaasho, waa feejignaan, waa furfurnaan, waa kasbasho iyo waxa dhacsi. ragannimaduna kuma jirto qofku mar walba inuu xoog wax ku doono. xoog wax ku doon, xeelad wax ku doon, xirfad wax ku doon, kasbasho wax ku doon. waxaan u malaynayaa inay ahayd 2003. waxaan dhiganayay dugsi sare oo ku yaala magaalada Hargeysa. waxaan ahaa alifle. walaal waxbarashada alifle. markaas subax subaxyada ka mid ah ayaa dibaddan u yar baxay. dadna nin galaaska ka mid ahaa waxoogaa yar qalqaal lahaa. wadilaa si fiican u aqaano ayaa halkii aan ka kacay buu fadhiista. marka markii aan soo galay wax kale ma samayn. markaa arkay halkii ay buugaagtii yaalleen isagoo fadhiistay ayaa intan qoslay baan buugaagtii intan qaatay baan kursi ku xigo bannaanaa iska fadhiista. anigoo dareensiinaya inaan dhexbay gaarin waayo waa mid ka mid a ardaydaydii maadaama alif la ahay waa mid ka mid a waxay dadkan isku galaaska ahayn. ragannimadu waa cajiib. wuxuu markiiba gartay inuu khalad sameeyey. wuxuu markiiba gartay inaan ka badiyey. deenna intii soo kacay uu iraalo geliyey uu aad iyo aad uga xumaaday wuxuu sameeyey ayaa si weyn buu iraalo geliyey. dabeedna meel kale ma huba imika inuu halkii sii fadhiyay inuu meel kale fadhiistay. laakiin waxa ugu muhiimsan waxay ahayd inuu gartay inuu qal sameeyey, inuu gafay, inuu meel ka dhac sameeyey. markaana waa ka aqbalay. dabcan nin oday wuxuu ahaa nin dhaliyade ka mid a ardaydayadii waan aada uga warhayn jiray, la socon jiray. markaa tii waxay sii sahashay ardaydu markay qalqaal yihiin galaasada waxbarashada waa la garanayaa waxa weeyaan macalimiinta isku dhacaan hawshooda badan. marka arrintaan sameeyey waxay sii wanaajisay xidhiirkii naga dhexeeyey. markaa nin imaqla, ninaan ismaqalno, nin de waxaan u sheega qaata ayuu noqday. markaa qofku markuu alif la noqdo wax badan baad baranaysaa dabeecadaha ardayda. waxaad wax yar ka baranaysaa in dad la maamula culayska leedahay. yacnii galaas dee dad wada leeg oo dareemisaan moogta oo qaar qaylinayaan, qaar xanaaqsan yihiin, qaar fawdo kala wadaan, qaar qofba wax ku shidan yahay. marka dee yaraanta ayaa qofku wuxuu la falgelayaa inuu dadka barto. runtii cashar aad iyo aada u weyn bay ahayd. marka dhaqan mayn ilaawin. waxa weeyaan sheekada waxaan uga sheekeeyay marar badan madaxda soomaalida waxaan arkaa wax yar oo ay ku xallin karayaan xeelad, wax yar oo ay ku xallin karayaan xikmad, wax yar oo ay ku xallin karayaan deganaasho, dulqaad ayaa waxay dooranayaan ta ugu adag oo ah xoog. mararka qaar bay ku jirtaa qofkeena deysaba dabeedna qofku isagu hardhowis arka marka laakiin wax iska dhicdayo cagta mari iyo eeba ta ugu xumina waa taa. haddii qofku isku dayo tiradaadu intay doontaa ahaato tayadaa jabisa marka dambe. marka dadka ficil lama geliyo waxa weeyaan soomaalidan hadda waxaa cajiiba qofka waa maamuuska inuu qofka dadka maamuuso, inuu dadka xurmeeyo, inuu qofka dhegaysto,
inuu qofku khaladkiisa qaato inaanu qofku mar walbatiisa ku socon laakiin uu dadka u tusay inuu yahay bini aadam khaldami kara oo waxyaaba dadka si soo dhaweeya marka wax dhibtayna haysta waxa weyn imika dad waxay yaraaday kulladeema seven la galayba ama imtixaan inagu dhacayba briyadhowada waxaan arki jiray dhinaca soomaalilanta weliba niman xilhayo hal su-aal oo wariyay weydiinaya aanu dulqaadan karin ama wariyihii caaya ama cararaya ama aflageeda samaynaya ama simbal istaad wax yarba xal la weydiinay waa weydiin qofkii dhiigga ku kaxsan yahayba marka ha laysu dulqaato ha laysxurmeeyo ha laysdhegaysto si heer sara baan idin salaamaya waa cabdishakuur maxamed oo ku dhaafaya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.